nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berito sayajcal allahu bacda cusrin yusra, in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fudaydinayo. xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan, alool xanuun bay keenaan, romatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la dhahaa sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan, kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhaahdaan. noloshu weji kastoo xunoo ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eegino qura dhanka xun. ama si kale haddaynu u tilmaamno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, haddaad adigu xanuunsanayso mid kaa xanuun daran unbaad arki, haddii faqri ku haya mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. yacni waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. maalan qofka aan hantida haysan waxaa laga yaabaa inaad aragto midaan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiisa wuxuu ku leeyay oo maxaan caafimaadka ku haystaa, derbigaasaan fadhiya gaajaan u liitaay, wuxuu arkaa inaan waxba qabin. cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo dham isugu timi wixiisi wax ka liqi kari la, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen waa lagu caafimaadinayaayo oo gol. hadduu kan caafimaadka qaba waxaa la yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo wax nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysano caafimaad waa siisan lahay, markaasuu garan lahay in taaj saaran yahay. laakiin aanu arkaynin, waxay yidhaahdaan sixadu caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. adigu waxaa laga yaba inaad dayrinayso leedahay oo maxaan haystaa, waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. idan nolosha gebigeeduba oo sida qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeya. hal qisaan idin tilmaami doonaa. saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Badar way guuleysteen, dagaalkii Uxud way guuleysteen markii hore, gaaladiina way jabiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay ghaniimadii iyo wixii bay gurteen, iyagoo ghaniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhibtu dhacday. saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaad ahayd inta iskaga yimaadeen is ilaahay ghaniimada wax ka gurta, Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godaloola arko xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay, mar labaad baa muslimiintii la jabiyey. muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba saxaabada badhbaa firdhadkii madiina galay. taa waxaa kaga sii daran iyadoo mushkiladdu halkaa marayso, ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyey la leeyahay nebi maxamed baa la dilo laga takhallus. intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen, ilaa Sacd ibn Rabiica axad saxaaba uu soo maro uu cumar iyo rag meel fadhiyo yidhaah war maxaa qabanaysaan, markaasay dhahaa maxaanu samaynaa dee nebigiiba la dilyay. saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii u daweeyey buu ka warramaya. markii la yidhi nebigiina dhimaya iskaba fadhfadhiisteen, ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay, waxaa rabbi tilmaamaya id tuscduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. ilaahay wuxuu leeyay waxaad xustaan, markaasii yaa ciiseen baa la yidhi aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayay. rabbi wuxuu leeyay wuxuu idinku abaalmariyey, faasaabakum baa la yidhi ghamman bighammin, murugo
murugo kala dul saaran baa laydu ku abaalmariyay culimadu waxay yidhaahdeen murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore waayo fijatan baa la tasaxay culimada nafsa aayadan markay sharxay waxay leeyihiin saxaabadii markii hore way jabeen waa murugoodeen oo haziima ku dhacday mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi nebi maxamed ba dhibay tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigii baa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam mar qura fijatan waxaa caddaaday ina nebi maxamed dhibana uu dagaalka joogo goobta taagan yahay dabeetana waa farxeen farxadday nebi maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan idan labada qami qamigii hore haziimada waxaa ilowsiiyey baa la leeyahay qamigii dambe ah nebigii dhimay nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen waxaa laga daweeyey xusnigii oo dhan walidaalik baa ilaahay leeyay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa asaabakum baa la yidhi qaman biqamin maxaa loogu abaalmariyey qamiga qamiga dul saaran likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa ilaahay yidhi si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore ee idinku dhacee mashkiladaha a u ilowdaan idan balaayooyinku way ismasaxaan iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto taadii waad ilaabaysaa adigoo balaayo ka badan rajaynaya haddaad yidhahdo maalan gaadhee kula qallimay adiga iyo afartaadee caruuraba aad mi yarbeeshay hadhow baad soo mirowda waa balwaraba baad tidhi markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo alxamdulilahi rabbil caalamiin way waxaad lahayd afartiiba tage laakiin markaan laba qura waad ogoshay haddii lababa soo hadhay ilan halkaad joogtay aad ka fakaraysay waxa ahayd inaad afartaba weydo laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibtu haysta arka waxaan ku soo koobaynaa wakhtigii oo dhammaadaan umalaynaya wakhtigoos ka yar daraaddeed waxaan ku soo koobaynaa waxyaabaha wax lagu daweeya waxaa ka mid ah xusnu dhan qofka warwarkiiyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa inaad maxmalka fiican saarto dhakhtar baa tagtay dhakhtarkii baad horoo weyday halaga yaabaana tidhaha inuu ila kulmaa baanu doonaynin ama ninkan waa isnacno inuu daweeyo ma rabo waqtigii waa gaadho waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waayo uu daydeeyo waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday traffic jam dhacay aanu meeshaba soo gaadhin waxaa laga yaaba waxaa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto warwar kugu hayn mayso haddaad se mala xun markiiba sii qaadato warwar bay kugu reebaysaa walidaalik baa ilaahay wuxuu inaga nahiyay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiiran min adhanni ina bacda dhanni ithmun waxaynu u baahannahay oo ka mid a waxyaabaha nolosha lagu daweeyo dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto shalay baan waxaan idiin tilmaamayey axadu saalixiin la yidhi nin baa la yidhi wuu ku xantay dabeetana sida caadiga ahayd waxay ahayd inaad cadhooto dee marka lagu yidhaha waa lagu xamanayo qoladaasaa ku maagayso waa lagu hadalhayo waxaasay kaa sheegsheegayeeno dee waxaad odhan lahayd war waa layga taaglaayay nimankaas duulkaasi waa duul layga taaglaayay laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii idhi niyo waxaa lay sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad itarto xasanaadkaagii baad qaybi siisay deeanna hadiyadda baan kuga abaalguday hadiyadda tan qaada buu yidhi xantii wuxuu arkay inay tahay deenin xasanaadkiisii wax ka bixinaya wixii uu shaqaystay salaadii iyo soonkiisii qayb ka miduu kuugu deeqay intuu ku xamanayay waayo aakhira waxaa la yidhi de marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya haddii xasane laga waayana sayi-aadka idan haddaad si fiican u fakarayso dibrashanku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco waxaa ka mid a baynu leenahay qofku inuu garto amal ina maa alcusri yusra nolosha inaad amal dhigin inaad garato dhib kasta oo jirta in berito sayajcal allahu bacda cusrin yusra in ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydinayo waxaan ku soo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed xusniga iyo igtiaabku marka hore qofka muslimkaa waxa keena inuu ka dheeraado oo haddaad tawxiidkaagii iyo caqiidadaad iyo diintaada si fiican u rumaysato
أدونك يا قيمه سسلة بأفهمتي آخرة يا واحد ضمبي يا أبا المرسي ونكسن وقرتي امتحانك الربي يا قضاء يا قدر كي سيادك أنت كاقس وهاكتي سي ونكسن أدو فهمتي تيران يون ميسيد أحكو قول عيك تيران يون ميسيد لكن قف قصتو حانونك قول عي وحن لنا دخاتير تلا حديد أطباء نفسي هو دخاتير واحد دوية وحاين قاعدة صوت شاقنا ويستعمالان زايد وحكى لو استعمالان دو زايد قاركود وحكى لو استعمالان كهرباء إلكتريكال شوك من نوك سونو صومالي دا وحيابا كقلدا وحكا مدا حانونا دا قار بي عيابو تقارنا قارسا قارنا ويشيك شيكتا ورحانونا دا ويسكو مدا هدي ودنا حنون كوكو دعي هدي بير حنون كوكو دعي هدي نيرفو كو حنون يدو مدو حكو حنون واسكو ميد مدنا يدو مات كينين مد والبنا إلهي با كينا واسكو ميد ومد والبا عضوي شركا قبل كم مدون بابوكا كودنو حنون يو حوران يواني ودنا حنون يو والليتا كمدو حنون يسو قرصان يو حسران يو حلواران دارا وواشي يو والي يو هدو يدعم دا حي حنون ينكوان كاللفتو دا بوفسكو سوري دا يورر يوار وواشي اسكي الالي ورماها وحنون عادي يقف كبن آدم كاكو دعاه depression كنا وحنون حتى هدان للدوينين يقف كسي عادي أو رغم الله قيابه ناين ما تسمي لها سينو كقبك سدو لكن هدول اختر سفي عنه لا حديده واختير بك قبك سنة بإذن الله تعالى إذا النبي قول حليه عليه الصلاة والسلام إلهي حنون ما سودكين إلا الدوودي سنو سودكي يا دوما إلهي استوي يا ابو النبي عليه الصلاة والسلام مدنا يسكو أيها الله مؤرن استوي حنون لغا يابا توان مدو كنين ايناد قاطين اتكا قبوك سن لهيد ايو قفكو قرصان ايا الا ايا انتو مرضا كردغان ايا ما كوالان ايو اما او الضفير ايا اسكود دي ايا انو يدا هذا ورم حنو سن ايو حنو كلا تلين ايا وحنون بنا ادم كو كدعا حنو ندا كلان اللمدا كا عال الحنون كو هيا ايا كا ودن حنون كو هيا ايا كا بير حنون كو هيا iya ka maska xanuunku haya mid walba cudwi kamid ee jirkiisa xanuunaya midna isagu ma keenin mid waliba daawuleeyay mid walba wala daweyn kara khaatirta madax daweysana ma hada dadka daragoon cabsiyo wax lagu waasho ama wax doqonka dhigaya ku seenay war wadaa caadiya idan waxaan idan kula talinayaa waxa weeyaan kow qofka muuminka haddii misaalkan khaarijiga iyo iska daweyn kara لكن كون يكون كلبه هداد لا تشتت الطبيب كاغا ولي وخاصة وحان شعلان لها الطبيب كنفسي ينو طبيب نفسي يوم مسلم النقضة وهي كاسا قرانا يسيدا ادو فكر يسير رسميغا بس كاحدو هداي سقل دنو فكرتو وحي سود ديسا اوامر قلدن اما قنشده دا چلك كوچرين دا عاما دا سود دايا وحي سود دينا يان دا عاما قلدن واما دا عان لو بحنا ينو صوب حابان صوب حينين دا بيتنا چلكو سيدو وحمامولا يا قلدم ايا اما دعان كوانتاتير لوغا باهنابو جيركو دعان بدن كسو دينيا دبتنا جيركو سيدو شقيني ساقل دميسا حانونا دا نفسي انتو دا وقبضان هداد قرصتان حانون عضويانا ويسابايا على الحانون باي كانان روماتيسن باي كانان ودن حانون باي كانان على دا سنكرو باي كانان بلد برشار باي كانان كل ذلك حانون نفسي هو كيني كرابي علماء دو الادا marka inta xanuun nafsi iyo fudud iska daweyn lahayd hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin xanuunku waa isku wada mid ah waxaad u baahantihiin haddaad buuf istaraantii haddaad buuq dareento haddaad seexan weydii hadday cadhadu kaa badato haddaad cadho badan dareento haddaad shaki badan dareento haddaad wax maqmaqasho sidii qof cododun maqlaya ama in la xamanayo haddaad midaba aragto qof uun ishiisu mararka qaarkood dad gayru caadiya u xarkayaan marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn ay yihiin xanuun psychological oo baahanaya dhakhtar tagto idan ikhwati fi alaqida ugu horeyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo waa sax wardigaaga bad iyo dhikrigaaga laa ilaaha illallah subhanallah alhamdulillah salliga nabiga badso waa lagu degaa cibaadaadkaaga badso rabbiga kalsoonidiisa badi basharka iyo waxay walaaqayaan ilow intaa kadibna haddaad daawo u baahantay isdaawee waa yar dhakhtar tag
السلام عليكم ورحمة الله.